كيفيو حالك كالا قرن وقررك هويو ولي سارن قود كات قالا يسبي لوذي أظن من لقاري أرمات كبستاهو. A conversation between a man and a woman. A conversation between a man and a woman. Man, hello, a beautiful woman. A woman, I am fine. Thank you. A man, you are so beautiful that you captivated all my heart. A woman, I don't like a man who looks like a dead elephant. A man, what? A rich man cannot be ugly. A woman, however, you are a very wise person and I like the way you answered me. A man, sorry, I don't want to waste time on a talkative woman. A woman, I am not talkative but a talented woman who tells the truth. A conversation between a man and a woman. Conversation between a man and a woman. Man, hello, beautiful woman. Woman, I am fine, thank you. Man, you are so beautiful that you captivated all my heart. Woman, I don't like a man who looks like a dead elephant. Man, what? A rich man can't be ugly. Woman, however, you are a very wise person and like the way you answered me. Man, sorry, I don't want to waste time on a talkative woman. Woman, I'm not a talkative, but a talented woman who tells the truth. Thanks all. A conversation between sheeka u dhaxayso a man and a woman iyo qof dumar ah. A man kayo wuxuu yiri hello iska waran beautiful woman qofka dumarka quruxsan iska waran woman qofka dumarka ayaa waxay tiri I am fine one fiicanahay thanks aan mahadsantahay. Man ninka ayaa wuxuu yiri you are so beautiful aad aad u qurux badan tahay aad aad u qurux badan tahay that you captivated waxa la wareegtood qabsatay ood hantisay all my heart qalbigay go'dan ama wadnahay go'dan. Women naagta ayaa waxay tiraahay ama gabadha dumarka waxay tiraahay I don't like anigu ma jecli aman ama ma rabo aman nin who kaasoo looks like u eg oo u muuqdo u suurad eg a dead elephant maroodi baktiyay. Man ninka ayaa wuxuu yiri what waa maxay a rich man nin taajira can't be ugly ma ofol xumaan karo nin taajira ma ofol xumaan karo. Women qofka dumarka ayaa waxay tiraahay however si walba noo ha noqotee you are adiga a very wise person waxaad qof aad u aqli badan and I like waan ka helay the way sida you answered me aad igu jawaabtay. Man ninka ayaa wuxuu yiri sorry waan ka xumahay I don't want aniga ma rabo to waste time on ina waqti ku lumiyo a talkative woman naag war badan. Women a woman qofka dumarka ayaa waxay tiri I am not a talkative aniga miya qof war badan but waxaanahay a talented woman naag xirfad leh uu taasoo teles ka hadasho mar walba the truth runta. A woman qofka dumarka ayaa waxay tiraahay I am not a talkative aniga mihi qof war badan but waxaanahay a talented woman naag xirfad leh uu taasoo teles sheegto ama ka hadasho the truth runta. Aad u mahadsantihiin.